dilalka salka ku haya aanooyinki qabiil ayaa waxa ay joogto ka noqdeen geyiga soomaaliya gobollada mudug galgaduud hiiraan iyo dowla deegaanka soomaalida barbilowgii sannadkan waxaa ka dhacay dilal fara badan oo salka ku haya aanooyin qabiil waxaana maleeshiyaadka hubaysan marka laga yimaado ay dhinacyadu beegsanayaan caruurta waayeelka iyo dadka da-a ah waxaana la aaminsan yahay in dilalkan ay salka ku hayaan aanooyin qabiil todoba-iyo tobankii bishii lasoo dhaafay deegaan hoos yimaada degmo ma lagu magacaabo doolow oo ka tirsan dawla deegaanka soomaalida maleeshiyaad hubaysan ayaa nolosha dhaafiyey hooyo ilmo yar oo ay dhashay xalay waxaa lasoo wariyey dhacdo aad u xanuun badan taas oo ka dhacday degmo da, ma lagu magacaabo gallaade oo ka tirsan dowla deegaanka soomaalida wararkaa saaka laga helayo dowla deegaanka soomaalidu waxa ay sheegayaan in kooxo hubaysan ay hal goob ku dileen shan carruura oo walaalo ahaa halkan ayaa waxa uu ay ka dhacay deegaan hoostaga meel lagu magacaabo qorof santaraha ka xandhaale ee degmada gallaadi ee dowla deegaanka soomaalida shanta carruurta ah waxaa la sheegay inay xale xilli dambe ka soo laabteen goob aroos ah oo aan ka fogayn hoygooda oo ku yaala degmada gallaadi waxaana la sheegay in maleeshiyaad hubaysan ay e dhabbaha u galeen kadibna halka ay ku dileen dadka deegaanka ayaa shabeelle waxa u sheegeen in malieshiyaadkii falkaasi fuliyey ay goobta iskaga baxsadeen waxaana ilaa saaka goobta yaalla meydka shanta carruurta ah kan ugu weyn waxa uu jiray sidaan xugta ku hellay saddex iyo toban sana jir halkaa kuwa kalena ay ka hooseeyeen xiisad ka dhalatay dilka shanta carruurta ah ayaa saaka laga soo warinayaa aaga degmada galaadi oo u dhow degmada doolow ee dowla deegaanka soomaalida waxaana maleeshiyaadka labada dhinac laga cabsi qabaa in halka uu dagaal ku dhex maro sanadkan sii dhammaanaya waa mid ka mid a dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee ka dhacay dowla deegaanka soomaalida marka laga yimaado dhacdo tan la mida oo dhacday todobytoankii bishii lasoo dhaafay ku dooro xirmada bilaha nlmitd-ka adeega dhamays xawaaro sare iyo qiimo jaban kushuba san iyo toban doollar oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ahg bral afargees